waxaanu wanaagsan daawad iyo kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenan waxa kamid ah dawladda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in xayiraada laga qaado qaadkii laga keenay jiray dalka Kenya xilli dawladda Kenya ay ka dhawaajisay in dhawaan la keenay doona qaadkii laga keenay jiray dalkaas agaasimaha hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo bilaabay baaritaan lagu sameeyay xubno la shaqeynayay dawladdii madaxweyne Farmaajo madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland oo garab istaag iyo ballanqaadba ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ka dhacay Muqdisho iyo ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo soo bandhigay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena imikii aatana u diyaar garoobo daawashada iyagii oo intaa ka dhameystiran waa 12ka bisha lixaad sanadda 2022 haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeena haylaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynay baraha bulshada inagoo ka dheeraanayna wax walba dalkeena dib u celin kara aynu ku bilownay dawladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay in xayiraada laga qaado qaadkii laga keenay jiray dalka Kenya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war ka soo baxay dawladda Kenya oo ku aadanaa in dib xayiraada looga qaado qaadkii laga keenay jiray dalka Kenya isla markaana loo iibgeyn jiray Soomaaliya wasiirka beeraha dawladda Kenya ayaa waxa uu maalintii shalayd sheegay in muddo 2 toddobaad gudahood ah lagu bilaabi doono dhoofinta qaadkii la keenay jiray Soomaaliya xilligaas oo lagu wada in labada madaxweyne ay kala saxiixdaan heshiis ganacsi wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in duulimaadyadii tooska ahaa ee labada dal ay dib u bilaabi doonaan maalinta talaadada heshiiska la xiriira adeega duulimaadka ayaa lagu dac saxiixi doonaa shirka IGAD ee talaadada lagu qaban doono dalka Kenya iyadoo Kenya ay fududayn doonto xeerarka fiisaha ee ku wajahan Soomaalida si kastaba ahaatee sargaal sare oo ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya labada dhinac oo waxyaabaha looga arrinsanaya ay ku jiraan qaadka balse uusan jirin heshiis rasmiya oo arrintaas laga gaaray xilligan wuxuu sheegay in Soomaaliya qudheeda ay doonayso waxyaabo Kenya ay ka rabto si labada dal ay u helaan natiijo miradhal ah Kenya ayaa in muddo waxay ku aaminaysay in mar un xayiraada laga qaado qaadkii la keenay jiray Soomaaliya maadaama suuqii ugu weynaa oo ay lahaayeen uu ahaa Soomaaliya dawladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa in muddo u diidanayd Kenya oo gaaraysa 2 sano in xayiraada laga qaado qaadkii loo iibgeyn jiray Soomaaliya waxay sugayeen kaliya doorasho ka dhacda dalkii isbeddel in uu galo waxayna aad u qudraynayeen in uu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayay dawladda Kenya aad ula dhacday isbeddelka ka dhacay dalka waxaana durba ay bilaabeen xiriirro ay la soo sameynayaan madaxweynaha cusub xilligan waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyay ee xayiraada looga qaaday qaadkii la keenay jiray Soomaaliya waxaana beeraleyda dalka Kenya mar kaleeto ay ku haminayaan in ay helaan suuqii ugu weynaa ee qaadka kaas oo ahaa Soomaaliya agaasimaha hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaan lagu sameynayo shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida aan ku helayno xogo hoose oo soo baxaya waxaa socda qorshihii ugu dambeeyay ee baaritaan loogu sameynayo dhammaan saraakiil iyo sidoo kale xubno aad ugu dhowaa dawladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida aan xogta ku helnay baaritaankan ayaa ku bilowday markii hore saraakiil ka dhex shaqeysa hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya inkastoo xilligan loo gudbay xubno kaleeto oo ka baxsan xubnaha kale ee ka baxsan hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee baaritaanka xilligan lala damacsan yahay ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ciidan sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo aad ula shaqeynayay dawladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo xilligan iyagana baaritaanka uu ku socdo maadsalaad ayaa doonayay in dhammaantood loo yeero isla markaana wax laga weydiiyo habkii ay ula shaqeynayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dambiyo xilligan lagu eedeynayay in ay galeen qaar ka mid ah shakhsiyaadka xilligan sida weyn loo doonayo isla markaana wax laga weydiin doon nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii ay la shaqeynayeen dambiyadii ay galeen ayaa la sheegay qaarkood inay isku dayeen in dalka ay ka baxsadaan shakhsiyaadkaas ayaa qaarkood waxaa loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho maadaama xubno ka tirsan hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay garoonka amnigiisa ilaaliyaan ciidanka hay'adda nabadsugada ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxay wadeen qorshayaal kala duwan oo aad u ballaaran isla markaana baaritaano loogu sameynayo xubno badan oo la shaqeeyay madaxweyne Farmaajo waxaa jira xubno badan oo ka mid ahaa dawladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana xilligan waxba xil aanan ka hayn dawladdan kuwaas oo ka digay in tallaabadaas uu qaado mahadsalaad maadsalaad ayaa dad badan waxay ku tilmaameen nuyaanin aargudanaya xilligan isla markaana ka aargudanaya xubno badan oo la shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano ee aanu ka soo gudubnay isla markaana dalka ay maamulayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa dhibaatooyin xoog leh waxa tabanaya xubno badan oo mucaarada maadsalaad oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ayaa ka mid ahaa dadkii dhibaatada xoog leh kala kulmayay dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana si weyn u dhaleeceyn jiray
maad salaad ayaa markan fursad u helay inuu qabto hay'adda nabadgudda sirdoonka qaranka Soomaaliya hoggaankeeda waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu kala hadlay in arintan la dardargeliyo iyo kiisas baaris u baahan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa garab istaag weyn ka helay madaxweynaha dhawaan la doortay ee dalka sida ay noo xaqiijinayaan ila wareedyo aad ugu dhow hoggaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhawaan soo gaaray caasimadda ayaa garab istaag weyn iyo ballanqaadba ka helay madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Jubbaland ayaa garab istaagay iyo ballanqaadka uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa qayb ka ah in nin uu isaga wata loo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha dalka taas oo guul weyn isaga u ah sidoo kale in marka leeyahay gacantiisa lagu celin doono gobolka Gada ayaa guusha labaad u noqotay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo in muddo ku haminayay waxaa la xaqiijiyay labadaas ballanqaad in loo sameeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii uu dhawaan ka qayb galay calaamasaarka madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu olleynaya madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku jiray ololaha doorashada isla markaana maalmo ka hor doorashada soo gaaray caasimadda waxa uu wada olola ballaaran isla markaana uu ka dhexwaday xildhibaanada baarlamaanka 12aad isagoo dalabyo kala duwan u diray oo ku aadan in la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe fursad ballaaran ayuu xilligan haystaa maadaama Xasan Sheekh uu dalka maamulaya isla markaana uu ka yahay madaxweyne waxa uu xilligan mar kale dib u hanan doonaa gobolka Gada oo in muddo gacantiisa ka maqnaa kadib dagaalkii dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hoggaamiyaha Jubbaland oo looga saaray gobolka Gado ciidanka dowladda ee jooga gobolka Gada ayaan la qorsheeyay in dhawaantaan la soo daabulo waxaana kaliya ka xigta ku dhawaaqista ra'iisul wasaaraha oo kaliya labada shaqo ee ugu horreysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qabanaya ayaa waxay tahay laba fursad u ah madaxweynaha Jubbaland waana magacaabista ra'iisul wasaaraha oo nin isaga wata loo magacaabayo iyo ciidanka la soo daadguraynayo ugu dambeyn ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xubin ka tirsan Al-Shabaab waxay ku soo bandhigeen degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gada gaar ahaan kuwa nabadgudda ayaa magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado waxay ku soo bandhigeen xubin ka tirsanaa Al-Shabaab kaas oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ninkan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamuud Diiri ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa 12 sano muddo gaaraysa wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Gado sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Garbahaare saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale xusay in ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen waxayna fariin u direen xubnaha kale ee weli ku harsan Al-Shabaab sidoo kale ninkan oo hadal kooban siiyay warbaahinta ayaa sheegay inuu muddoba ka tirsanaa Al-Shabaab isla markaana uu ahaa dhalinyaradii kol hore ku biirtay waxaa sidoo kale weyntaa ku daray inuu xilligan go'aansaday inuu iskaga baxo isla markaana uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gado muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo kordhayay xubnaha isu soo dhiibaya ee ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay xoogaysteen howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gada ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ballaaran isla markaana ay ka sameynayeen degmooyin badan oo dhaca gobolka Gado saraakiisha ciidamada ee horkacaysa howlgalladaas ayaa wacad ku maray inay howlgalladaas sii wadi doonaan ilaa gebi ahaanba gobolkaas ay ka saari doonaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Gado gobolka Gada ayaa ka mid noqday meelaha ay ka dhacayaan howlgallada ugu badan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab waxaana aad u xoojiyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkaas intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka wadna ku maasantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina waxay aragtay oodnoo haysaana noogu raaba qaybta hoose ee commentiga.